جود إيه مجال هذا هرجيسة وحكى سوقي بقلايا قاسمها إسبتال جود إيه هرجيسة دكتور أحمد عمر أسكر مسؤولين كل دوينا وكتر سن إسبتال جود إيه هرجيسة وحلاي وشيتدي دوحيد فروتان كا عصبوني سن لجوس ميجي وارك الله فهد دمر كا إسبتال جود إيه مجال هذا هرجيسة وحنا هوش عصير كقيم قاتي لقاتير كسعودي دولة تايوان وحالك عصير كهذا شيء أيان موسى تشامع أو أحمد حوار كني وحنا كور بحسي مراحل كي أي سومر تهوش عصير maanta hadaan ka warramo taariikhda aniga soo koobaya halkan waxa la ii soo bedelay laan 16-17kii bishii lixaad 2014kii ayaa la ii soo bedelay muddo 10 sanadood ah ayaa ii buuxsamay sanad guuradan ku maamusayo shahaado sharafta shaqaalayga gaarka ila shaqeeyay ee halkan maanta aan doonayo inaan ku gudoosiyo hadiyado qaali ah iyo shahaado sharaf iyo maamulka gacisbitaalka oo la dhabartayadii ah oo wax walba noo hirgeliyay inta alla ka sokeysa halka waxa lagu soo maray agaasime waxa noo soo galay taariikhda maanta iyo taariikhda aniga meesha la isoo wareejiyay 1607 beeshin 500 oo beeshin waxa ay nagu soo gaareen car accident dhibaatada ay keento baabuurtu ee hadii jeeraale in riiq gelisay ee in curyaamisay ee in jajabisay in ay tahay car accidentka u badan ee dhibaatada ay gaarsiyaan ama hooyo uur leh jiiraan halkan waxaa noogu umulay 12 hooyo oo uur leh oo baabuur la soo dhacday ama ay soo jireen intii ay shaqada hayeen dhakhaatiirteen cusub ee orthopediga ee inoogu soo baxay jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Yasiin Dr. Cabdirashiid Dr. Axmed Dr. Saciid Dr. Xasan iyo qaar kale oo badan oo imika daba socda waarkan waxa lagu sameeyay taariikhda inta ay geliyeen birta loo yaqaano Senilka oo la geliyo fiimarta iyo tiibiyada waxa ay geliyeen 109 dumar ah oo lagu guuleystay qofna aanu curyaamin sidoo kale waxa halkaas ka hadlay agaasimaha cududa shaqaalaha ee isbitaalka gudaha Hargeysa Dr. Cabdirasaaq madaxa dhakhaatiirta adeegyada caafimaadka ee isbitaalka guud ee Hargeysa Dr. Idris Ali Xasan Dr. Yasiin oo kamid ah khabiirada sare ee inta muddada ah ka soo shaqeynayay isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waxa halkaas ka hadlay Master George oo ka socday Taiwan Medical Mission waxaanu ka warbixiyay sida ay dhinacooda ay uga qayb qaateen hawshaasi waxana hadaladoodii kamid ahaa runtii maanta aad bay farxad noogu tahay dhamaantayo inaynu xusno waxqabadka fiican ee waardkan ka socda waardkan runtii wuxuu kamid yahay waararka shaqadoodu runtii ay kamid tahay kuwa ugu shaqada fiican waxa runtii aad iyo aad si gaar ah u aamanaya ayaan oo ah madaxa waarka waarkan runtii waxyaalaha cajiibka ah hadii jeer aan ku xasuusano waxa kamid ah hadii jeer xafiiska shaqaalaha waxa soo gaara ama cabashooyin ama shaqaale isku dhacay ama shaqaale iyo patient isku dhacay ama shaqaale iyo relative-kii la socday patient-ka oo wax dhex mareen runtii waarkan waxyaalaha cajiibka ah aan ku xasuusano waxa kamid ah had iyo jeer wax iskhilaaf ah oo ama shaqaalays haysta ama iyagu patients haysta ama wax caqabado had iyo jeer ka yimaada weli ma ay nama soo gaadhaan aad iyo aad baan runtii ugu amaanaya ayaan iyo tiimkeeda waxyaalaha ugu muhiimsan ee runtii aan odhan karo waarkani shaqadiisu ay had iyo jeer ku horumarto kuna amaanayo waxa lafdhabar u ah ayaan iyo tiimkeeda waxyaalaha ugu waaweyn ee ku shaqeeya waxa kamid ah teamwork isku xidhnaanta istixgelinta iyo hadii jeer in loo arko in ay isku yihiin hal qof oo shaqadani aanay la-aantood soconayn haddii ayna si isku sii u arag marka runtii waxaynu ka baranaynaa team work iyo isku xidhnaantu muhiimadda ay leedahay insha allah waxaan rajaynayaa waararka kalena waxay u noqon doonaan role model ay ka bartaan isku xidhnaanta iyo wada shaqaynta iyo istixgelinta iyo in loo arko hal gool in la wada yeesho inay tahay waxyaalaha lagu guuleysan karo intaas aad iyo aad baan ugu amaanaya runtii waxaa kale runtii iyadana intii ugu dambeysay berii u dambeysay runtii iyaduna muuqanaysay horumarka soo kordhay dhakhaatiirta soo qalin jabisay ee specialistka oo runtii aan odhan karo sanadadii ugu dambeeyey mar kasta oo nagu soo biiraan dhakhaatiir cusub mar kasta shaqada waa laga dareemay patient-ka iyo recovery-gooda iyo sida ay shaqada u socoto runtii waa laga dareemay iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin imaanshihiin iyo shaqadiina
runtii waa laga dareemay dadkii aad u shaqeynayseen insha Allah ana waxaan rajaynayaa intaas iyo in ka sii badanba nin iyagana insha Allah ay qabtaan waana runtii wax aan maanta aan waxaan aadka ugu runtii faanina waxa kamida in specialist ka iyo takhasusaadka waxyaalo badan markii hore inaga maqnaa inaynu maanta bukaankeenii halkan ugu qaban karayno taana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxyaalaha inaga dhimana insha Allah waxaan rajaynayaa muddooyinka dhow insha Allah inaynu gaari doono waxaa sidoo kale aan aad ugu mahadnaqayaa Taiwan tigeena oo iyaguna runtii hawl badan inala qabta iyaguna leeyahay thank you very much for your support waxyaabaha waarkeena uu dheer yahay waa kale waxa ugu horeysa oo kow ayaan ka tahay beesha safety-ga iyo beesha care-ka oo ah badqabka bukaanka iyo sida bukaanka loo daryeelo waana labada shay ee ugu muhiimsan ee ay tahay inaynu bukaanka u qabano marka sida ka muuqato waarkeega waarku waa nadiif sidoo Joshua Mike noo sheegay wuxuu soo kordhiyay meelashii faylasha lagu ridayay kaati tirada bariil uu suray marka waxa soo dhaw waxay noo sheegaysaa in patient safety-gi kor loo qaaday at the same time-na patient care-ki kor loo qaaday marka waxa rajaynaynaa waarka kale cusbitaalku inay ku daydaan oo ay maanta ay gobjo ka noqdaan isbeddel ka muuqda waarkan oo loo dabaaldegayo sanad guuradii tobnaad ee waarka marka aad iyo aad bay ayaan u mahadsan tahay iyo tiimka la shaqeeya With the achievement today, I'm really, really surprised. I didn't see we would come to this achievement. To be honest, I didn't expect all of this. But it's not just Taiwan Medical Missions, but on, of course, with you guys' help as well. I believe there's a saying, God help those who help themselves first. waxa halkaasi ka hadlay agaasimaha isbitaal guud ee Hargeysa Dr. Axmed Cumar Askar guud ahaan qalinkii guud iyo qalinada oo dhan waxay ahaayeen xaalad waxa jirtay aan dhowr qof la qali jiray xitaa qofka soo galay qalin soo doonta oo ayaa ma oli jiray war maybe tiyo laga jawaabin maybe tiyo ku dayacmay ay dhacaysay laakiin imika muddada waqtiga ayaan sheegaysay wax iyo intii ka horreysayba ilaa 2012-kii intii ay bilaabeen qaliinada guud iyo qaliimada cusbitaalka bilaabeen runtii waxa weeyaan waxaan odhan karaa waxaynu samaynay waxa la yidhaha breakthrough marka waxaynu jabinay wixii markaa xaaladii jirtay dhaqankii markaa jiray ee dayaca ahaa waxaynu u gudubnay dayac dhaqan daryeela aa bukaanada la daryeelo oo sharaf yeesheen waadka oo waxay saddex yaali jiray waadka qaliinka dumarka iyo qali iyo lafaha ay saddex u leeyihiin oo waad qura ku wada jiray cidhiidh ahay oo sariir la waayay marka markii dambe halka la furay runtii nafis badan baa yimid waxaa yimid infection control baa yimid waxyaaba baa yimid dadkii way badbaadeen waa la nafisay marka tirada badan ee lagu daweeyey ay inoo sheegaysa kumaankunka waxa weeyaan wiishaasi waxaa ka timid shaqaalaha iyo cusbitaalka wax ka bedelay waxa iyadana muhiim ah oo inoo sii in hirgelinaya hawshan aynu wadno runtiina ka dhigaya modernize casriyeynaya waxa weeyaan waa saaxiibadeen Taiwan ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu gudoonsiiyey dhakhaatiirtii ka soo qayb qaatay hawshaasi iyo sidoo kale kalkaalisooyinka kala